allow wada caafimaadka haya ilaahu caafimaad na siiya annagana muraayada man ku taaganaha barlata ka socdo ya ilaahu caafimaad na siiya waxaa kaloo igaga daranba ya nin baa bitri waxu kusoo jeclaaday cudubillah jecelkuna muxuu ahaa ma wax le laqlaquu ahaa jecelku bismillaahi raxmaan raxiim inaan bil hore muraayadaha ka dalacday maana igni talo sida hooyadeedu ruuxadayba angebigiisaba ya baalkan ka kale markaas mshaqayroode ha abhayeki maxaa ku dhacay maad salaysaa mise ya mise muusig inaad ciyaaraysaaba ya waaga kuu baryaan umalayna maxaa waa maxay qaylada mise heese cusub baa qaylo noqday aabo oo waawdaas ma layidhahda waa bilacood yaabo ya ma heese cusub baa qaylo noqday maxaad la qaylisaatay maxaa ku dhacay ladriskii dadkii ba waxaan ku ay soo dacwoonayan habeen mabaxlay inantaad waa qaylisaaba layidhido waxaanunkaa ile dandaankaasana waan kala dhaca habeenkaab salaada markaan soo kacan maqlaa qayladaade heesya ma hayso cusuba lasoo saaray baa qaylo noqday de waa maxay waxna aabo mise adaa ogaan waxaanu samaynaya maya aabo habeenka markaas seexda maaragta bahalan kuryoodaa oo jini ah hooyo ceejinaayo markaasaan qaylinayaa aabo habeenkii inaa markaas geliyo horuu iiga imaanayaa intuu xabadkayga fariista oo haddana i ceejinayaaoo aabo muxuu yahay wuxuma alif mise waa haddaan aragta ahaan arko waa qiyaasi kadabadeedna ma aragta ha aabo ilaan hurdada igu imaadaa rigadaa ku ege haye intuu leegyahay magurigan intuu leegyahay aabo ma kursigan intuu leegyahay ma tusbaxayga farteeda intuu leegyahay aabo balishaga baa aabo wax jini camal eh cabsina wuu ogye haye waa garta aabo dhegayso hee aabe aniga halay daawe qur-aan halay saaro dabiib baa lagu saaraya waa lagu dabiibaya aabo horta ha aabo taloma xagangeeto ma ingiriiskan aabo ku qaadaa mise soomaaliyan kugu dabiibaa mise qur-aan baan ku saaraay waxaan ku yihi lagugu dabiiba aabo waddankeena daawaa lahaye waayahay qur-aankeena isaynu kaashanaynaay inta ka horeysana aabo qur-aan ebtaada dibadaha reeraha kale hala seexanno ya qayladaadiyaan maqlane waayahay aabo dacaynkaasan kuugu sirta waayahay aabo mise aabo kaalay arrinkiiba horta inanka iga waran isna yaabo inankii iyo arrimihii waxaad sheegaysay ninkaad noo sheegaysayna muxuu ahaa awl waxbaad lahayd jacayl iyo wixii maxagaad ku dhamaysay ma suma jiran so gam kama dhigin aabo mise weli waad dadaad haysaa de waxaan maxaas habeenkii la qaalisaay waxaad la qaaliso aas mayaabo hee waan waa maxay dee aabo dee hee waa maxay waxaad la qaalisaa waxaasan umalayna habeenkii dee habeen o dhan baad ilay salalaysaa waxaad ku salalaysaa dee jaaski iyo muusigi iyo wixii baan umalay dhegeysaaabo bataatan bay iska dahata waxaasoo heede waanadeedana qaado waxaan ku farana yeel aabo qur-aan waa lagu saaray waa lagu daawanayaa inateediya dib dambana dibadaha isugu bixin berigii hore sidaad ahayd ha noqon aabo ltimika qoftaa yare xanuunkaa yar baad qabtaa haddaad habeenkii salasho daaqadahaad ka baxaysa dadku albaababay ka baxaan adagu daaqadaha ka bixin aabo iyo aabo saasaa inoo ballana inanteedii waa kaa ayaabo dardaara ku dhameeyey ya nin weyn baana hooyo la daali maaye beer wax dhalan lama daale aabo waa kaas saasun baan gacanta u taagay ee laaqay amahe lamaanta layga kaadaha waa yahay abdaqaashiye baalka meeshaan uga bilmiyey intuu dhahay iyagu imo waa ka cabsan wayaa geedkaas ama ku dilaale abuu is ilaali haya adiga maaka baqi wax walba farxad baan u samaynaa intii usug intii usug anaas iska ilaaliha adiga hadaba waa kuu sheegay kabaxan ku dhahade dolku sida loo gala ana aqaana iska dhaafaday Thank you.
كان حيوانك نفتك وكاني. ورد راح على الساحة مرد دمك وما يمانع الميت وولا ما